مسلكه اسلامك وحالي دادك بوفير وحالي وعنك اسوا راي اسكتشو ودركينا وعمودينا عامنا ودركينا عامنا ودركينا غيسلا وحدو في اسكتايا وبالو وفمالات ولديارة ايجار مجالة هرجيسن وحاسو غاري تيري تهريبيار وكسون غري دالكا سي ليبيا تهريبيار شنايا وقتية كالدوان او دحايسا سنة ديلاشا سنة دوتكم مغنى دالكا سي ليبيا يغو تهريبي وقتية داسي تهريبيار شدادو دايو دحايسي لباتن شير الى يتيري دا كنتن شيركا وحان اسكوكو شيرين هاوين دانيرو يوايل انتا كبادنا وحي ورباهين تاكولو حالين كيقادة ديارة ده عيقال يوكو ورمي مرحالة دي كالدونا حالة دي عادكا اي سومرين وحان اي فرينو درين حكومة دا سومالي لان وقو باغين وحلو قبطو يوكو سو باحي حالة دا عادك او كالدونا بلان ايقنو تهريبيا شاسي وحالة دودكا هلويا ياسين قالب احنا نالهير تلقسو عليا ليبيا كلا حنبنين مدبادن احنا نالهير ان بادنكو سلعزي كان واحد كتري لح بلود بن كتري مجال الآخريان شيل كاسن كتري نيو سومالي بدل ما بيش كل بن بركة نيو نوي تيم يشان كتري نيو حنا صدري سفير علي فقي نيكاسي مركة نيو أنا واحد نقل هذا لني أريم يدن تيلا مكراسة نيو مركة قرط ماش واحد دليار بدل ما ماش سكيا حنبن runaati markaan iyo safiir cali fiqi markuu noo yimidanaga ee balan qaadadii uu noo sameeyay dawladda Soomaaliya kamaan u helin waxa kamid aha lacagteedii inaan kala barheelin runaati meel walba waxa ka baxay 10,000 20,000 dhowr iyo 10,000 macnaa qof walba in lacagtiisa uu helayo balse balan qaadadii waan ka weynay laakiin inta nagu saacawiyay inay ku maasayeen laakiin dawladda Soomaaliya waxa garay jiray inay wax noo qabato walaal aanu muddo waxaan ku maqnaa 3 sano magaalada Liibiya waxaan ka baxay 2015kii halkan markaa magafa way qabsaday markay qabsaday magafa layga bixiyay meel kale hadana qabsato magafa hadana lacag kale xubu la baalay lacagti la dhigmato 4,700 ma garatay dhibaatooyin fara badan ka jiraan sida inimada loo dilayo hablaha loo dilo loo jirdirayo horta dhibaato hadan ognahay kama aan baxnay dalkayga jeelka laygu ma iman anigoo ka baxay oo badda galay oo badda layga soo qabtay oo station la geeyay oo stationkii lacag bixiyay layga soo saaray oo nin Soomaali oo jooga magaalada Liibiya 22 sano oo lambarkii saaray inuu ka u tagay adeerkaygu la soo hadleen adeerkay ku wii jooga wixii soo haa ila soo heray safiirka markaa safiirku soo siiyay lambarkayga iyo magacayga safiirka ila soo hadlay safiirkaygu uu amray ma tagaysa oo go'aan aad gaadhay oo tagaya baan ku wii wuxuu ruba xalayni balan qaaday muddo 6 bilood ina lacag leena siiyo oo ka bacdi lacag 2,000 oo ku shaqeysanaysa ina leena siiyo ma fahantay imika maanta nimid magaalada ka soo degnay Muqdisho aduu markii la soo dhaweeyay 400 doorar bayna siiyeen bacdeen markan joognay ilaa 12 casho 2,200 bayna siiyeen ma garatay marka wixii kalena war kama hayo imika balwaan kulmi doona meeshaan ku socdo waxaan ka bixiyay dadkan UN-ta oo Soomaaliduna ay gacan qabatay safiirka fadhiya Liibiya safiirka la jooga Muqdisho cala fiq leeda sunaya dowladdeeda nabad qabtay wanaagsan inaan caawiyaan oo dibtan soo marnay ay wax lagu taraan ka baxay haddana waa 2018kii sanadkaas ma ku maqnaa sanadkaas oo dhan waan rafaadsanayn oo markii badan laga soo qabtay dabadeed jeel baan ku jirnay markaa safiir baan loo soo diray safiirkii baa naga soo saaray jeelashii anagoo rafaadsan oo umadda dhammaantood dadka ay ku wada madheen qaar ku dhidhinteen cudurro iyo wax ku dileen ayaa naga soo saaray dhibaatooyin horta iguma yaro oo waxaan haydee Liibiya waad iska ogtahay dhibaatadeeda yaa taas cidna daa kama saarno markuu noo yimiday isaga maxay idinay naga soo saaray oo yidhi waa nicinaya sidii aawadeed buuna nagu soo saaray markaas aduu markuu jeelkii naga soo saaray ayuu ballanqaadood waxba lanii qabanayaayo maxay idinay lacagtiinii badba nicinaya buu naguuri haddana waxba kama hayno laakiinse dadkii markii la soo qaaday aduu waa dadka Soomaalidu way kala badneyd aduu qaar waxay ahaayeen dishay ahaayeen qaar reer Soomaaliland ahaayeen qaar Jabuuti qaar Nairobi qaarna jigjiga ahaayeen ballanqaadadii iyadoon saas walow aan waxba ka hayn balse iminka waxaan ka rajaynaa maadaama nahay reer Soomaaliland in annaga ay dowladdeedu na garab qabato tahriibiyaashan hadlaya waxaa ka mid ahaa oday waayeela oo daadiisa lagu qiyaasay in da u dhexaysa 60 bal aan eegno odaygan waayeelkee tahriibay oo xaaladiisa ka hadlayaa
تتكاسك سبارزة تجي شكلها المغلي سبارزة تجي سبارزة ساكا مخصوصة سجل سدا أول إذا بنو سومالي هذا عدي مدي كرتاي ساسا مخصوصة نخضي مسلم كرتاي سلانكا وحال تدي تتك بوفيرة وحلاي وأنا كاسوا على ذي إسكتشوا ودركينا وعمودينا عامنا ودركينا عامنا ودركينا قيس قيسنا وحدو في إسكت دايو بيلو بفمالي إسمان أحمد إسمان إستار تيف هرقيسا.